كوميشنكا دورشوينكا سومالي لان ايا غوبالكا مردجيح سر رسمي اوغا بلاباي ديبو فرستا ديوانجلينتا غوباها عد بحياشا غوباها ايكا سعوتو ديوانجلينتا عد بحياشا يهر جيسا يوحا كورمير كسامري مسؤولينتا كوميشنكا دورشوينكا غوبالكا مردجيح ايا كدق مدا واي ويهليان مسؤولينكا سعوتا حسبيادا قرانكا ايا مايركا عاسمة دهر جيسا مسؤولينتا ايا فرينو دري شعبك سومالي لان gudahan umada dadka deegaanka degmada gobolka maroodijeex waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa saako ay taariikhdu tahay 28kii bisha December in gudahan 64kii goobood ee gobolka maroodijeex si toos ah ay uga bilaabatay photo registration-kii ama diiwaangelinta codayaasha waxaan aad ugu hambalyeynayaa komishanada gobolada iyo degmooyinka hawlwadeenada ciidamada qalabka sidee kala duwan in dhammaan sidii loogu talagalay u bilaabatay diiwaangelintaasi oo inoo socon doonta goobaha qaar 15 qaarkoodna inoo socon doonta bil waxaan aad iyo aad marka ugu wacyigelinayaa dadku inay siday tahay isu diiwaangeliyaan dhammaanteena aan isku wada baraarujino isuguna una dadaalo inaynu diiwaangelinta ee dastuuriga ah sharciga ah aynu si habsami ah inaga oo aan u eegayn xisbiyo ururo siyaasado kala duwan waa diiwaangelinta kaliya aan si dhab ah oo sax ah uga wada qayb qaadanno arrinta diiwaangelinta runtii guud ahaan Soomaaliland oo dhan 6 gobol iyo 38 degmo doorasho si toos ah maanta uga wada bilaabatay waxaan aad iyo aad u leeyahay dadweynaha degan degmada Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Maroodijeex oo runtii commission ahaan anigu aan ku qoranahay waxaan leeyahay si habsami leh diiwaangelinta u wada qaata kuladdii markaas si habsami ah oo wanaagsan oo nabad ah aanu goobayaan soo marno inay si fiican uga socotay waxay shacabka Soomaaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dadka caasimada ku noolba aan ugu baaqayaa sodonka cisho ee haystaan 6 subaxnimo ilaa 6 magribnimo in qof kasta oo qaan gaaray intii ka dambeysay diiwaangelintii tan ka horeysay inuu isdiiwaangeliyo qofkii uu ka lumayna uu kaarkiisii dib maarata u codsado isla uu fursada markaa ka faa'iideysto waxaan rajaynayaa insha allah maadaama magaaladan ay tahay magaalada dadka ugu badan ee Soomaaliya ay ku nool yihiin in qof kastaaba xil iska saaro inuu maarata sababta mas-uuliyiinta qaranka oo dhami maalmahan door isdiiwaangelintu ay socoto mudnaanta shaqo loo siinayo waxa weeyaan codbixinta isdoorashada dimuqraadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland waa mustaqbalkeena waa jiritaankeena waa halka awoodda shacabku taalo qofka shacabkiina awooddiisa wuxuu ka faa'iideystaa markan oo kale uu isdiiwaangeliyaa codbixiyuu noqdaa qofku jecelyahayna wuu doortaa kuu nacayna codkiisuu ka haystaa waa awoodda aan cidina kaa qaadi karin ee qofka shacabkii maamulka iyo maamul samaynta dalkan uu ku leeyahay marka awooddaa iska dayicin waa awoodda qurata eed ku leedahay madaxdu marka aad dooratay awood yeelataa laakiin adigu waxaad leedahay oo lagu siiyay awoodda doorashada marka awoodda inaan la iska qaadin qof waliba inuu mas-uuliyadiisa saaro in la isu samro intay doontaba ha qaadato inaad hubiso inaad kaarkaaga qaadato oo aad markaa codbixiyo noqoto maanta waxa weeyaan oo ay bishu tahay 28 san wada ognahay waxay noo bilaabay diiwaangelintii gobolka Maroodijeex diiwaangelintaasi saaka waxay uga bilaabatay si nabada dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay hawshuna si fiican bay u bilaabantay dadka waxaan halkan baaq uga dhigayaa inay isdiiwaangeliyaan maanta waa maalin qaran waxay noo bilaabantay diiwaangelintii codbixiyaasha anu maanta waxaan matalayaa saddexda xisbi qaranba task force-ka ay commission-ka ku leeyihiin xisbiyadu task force commission-ka la shaqeeyo oo lix habay leeyihiin lixdoodii qof lixda gobol baa la kala geeyey qof walbana halku joogo wuxuu ku matalayaa saddexda xisbi marka maanta gobolka Maroodijeex saddexda xisbiba aniga ayaa ku matalaya arrinta diiwaangelinta waana ujeedadu inaynu dadkeena u sheegnay inay isdiiwaangeliyaan waanu soo wada marnay goobo badan oo degmooyinka Hargeysa ka mid ah kuwa kalena waa ku soconaayo hadda ayaanu haddii la heraa insha allah tagaynaa marka waxaan ku soo koobayaa halloo soo baxo diiwaangelinta sharaf iyo karaamad baa naga mudantihiin codku maanta waa wax weyn oo qofku waxa uu doonayo inuu ku diidi karo
wuxuu doonayaa uu ku sameyn karo een waxaan idin leeyahay kaarka qaata waxay noo balanaa sida ay diiwaan gelintu wanaagsan ay noogu bilaabantay in sha Allah biidnillaahi kariim inaad nabadgelyadana ilaalisaan kaarkana qaadataan oo si nabadgelyo ah ku qaadataan ugu dambeyn gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland موسى حسن يوسف أي الله دردار من شعبك يهول وذين ذا كوميشن كدور شوينك وحفر حدوين نوعة إلهنا أنو قم مهنا قينا ديوان قلنتي أي نقرشين إني أي نسو ودني ساكا أو سيدي دي لباتن كي ديسمبر إني بلابنتي وحان نولان نهاي بلشادر هير سومالي لان إس ديوان قليا مهمة دو حويا قفكو موادن كاهي إن أو سي محوها نبضة أو هفنانة أو diwaan gelinta uga qayb qaato shaqaalaha ka hawlgalaya goobaha waa inay soo dhaweeyaan bulshada kala duwan khaasatan waa inay si naxariis ku jirto ay ugu adeegaan dadka baahiyaha gaarka ah iyo dadka waayeelka ah oo ay mudnaanta koobaad siiyaan oo ay muxuu ahaa dareen muujiyaan dhammaan waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland muwaadiniintu hays diwaan geliyaan هايس دوان قليان مهمت دو ايو فرين تايدو ماان تاوانتا غوبي آنو سوكر ميرني آذي آد باي دوان قليان توغسو عطي وحي إلا دانا قعان تالغو هيا وانا اللا دمين ايا وكي غو دمان دمان دوان قلي ما جيبته غوبها او داري را او دانها قردي يو برشكا حمزة حيد ورقلان تافك سومالي سي بي تي في واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرن $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها